qodobka labaad ee aan doonayay inaan si guud maanta uga hadalno waxa weeyaan inaan halkan kaga dhawaaqno tirada dadkii isdiiwaangeliyey diiwaangelintii inoo soo bilaabantay 29-kii Noofambar ee dhammaatay 13-kii January sanadkan. 29-kii Noofambar 2020 bay bilaabantay, 13-kii January 2021 way naga dhammaatay. Marka halkan waxaan doonayaa inaan guud ahaan sheego gobol walba tirada iska diiwaangelisay diiwaangelintan, diiwaangelinta ansaxa noqotay, inta ku celcelisay ee ay ka gubatay. Marka hadii jeer goboladu waxay u kala horeeyaan sida alphabetical order ABC si isugu xigaan. Marka hadii aan ku horeeyo gobolka Awdal, gobolka Awdal guud ahaan waxa iska diiwaangeliyey 4,347 qof. Tirada codadkoodu ansaxa noqdeen ama tirada ay diiwaangelintoodu ansaxa noqotay waxa weeyaan 2,700. Tirada dadka ku celceliyay ee duplicate-ka noqday ee uu ka gubtay diiwaangelintu ka gubatay gobolka Awdal waxa weeyaan 1,624. Gobolka Awdal haddaba kaadharka berigii hore aan la qaadan ee ku soo noqday commissionka ee commissionku uu hayay ilaa muddadii AM-ka dib loo qaybin doono waxa weeyaan dadka tiradu dhan tahay 3,48,830 kaadh oo berigii hore ka soo noqday 2016-kii ayaa hadda lagu dari doonaa oo lala qaybin doonaa diiwaangelintan cusub. Totalka kaadhka aan ka qaybinayna gobolka Awdal markan guud ahaan waxa weeyaan 69,546 oo liiska dadka hadhow codayn doonaa kan imikaan sheegayna maaha. Imikana waa dadkii isdiiwaangeliyey. Liiska hadhow dadka codayn doonaa wuxuu ka iman doonaa marka kaadhka imika aan qaybino. Kaadh badan baa soo hadhaya. Kaadhkaa soo hadhaya waxaa laga jarayaa total intii isdiiwaangelisay. Marka inta soo hadhay baa noqonaysa inta xaqa u leh inay codayso. Waay gobolka Maroodi Jeex. Tirada guud ahaan diiwaangelintan hadda isdiiwaangelisay waxa weeyaan 188,286. Tirada ansaxday waxa weeyaan 186,411. Tirada duplicate-ka ah ee ku celceliyay uu ka gubtay kaadhka waxa weeyaan 1,874. Kaadharka berigii hore 2016-kii diiwaangelintii dhacday la qaadan waayey ee soo xarooday ee imika dib loo qaybinaya waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex 36,352. Wadarta guud ee kaadharka markan commissionku qaybinaya gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 2,947,746 kaadh. Gobolka Saaxil oo ah gobolkan aynu joogno, gobolka Saaxil tirada guud ee iska diiwaangelisay waxa weeyaan 83,697. Tirada ansaxday ee gobolkaas waxa weeyaan 73,756 oo kaadharkoogii hadda la wada. Total duplicate-ku waxa weeyaan waa inta ku celcelisay ee diiwaangelintoodii ka gubatay. Waa 914 qof. Kaadhka codbixinta ka soo noqday 2016-kii diiwaangelintii dhacday gobolka Saaxil waxa weeyaan 18,013 kaadhba ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka oo hadda dib loo qaybin doono. Marka la isku dayo dhammaan kaadhka hadda diiwaangelintan ka soo baxay iyo kuwii berigaa hore ka soo hadhayba gobolka Saaxil waxa laga qaybin doonaa 50,778 kaadh. Gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer tirada guud ee isdiiwaangelisay diiwaangelintan hadda waxa weeyaan 27,989. Inta ansaxday waxa weeyaan 9,445.
inta lagu celceliyey ama duplicate-ka noqotay ee kaar ka gubtay waa 3,503. 2016-kii kaararka codbixiyayaasha ee la soo celiyey waxa weeyaan tiradoodu 23,036. 23,036 kaar ayaa la soo celiyey 2016-kii oo hadda dib loo qaybin doona. Guud ahaan kaararka gobolka Togdheer laga qaybinayo imika waxa weeyaan 100,508. 100,508 kaad oo isugu jira kuwii 2016 ka soo noqday iyo kuwa hadda diiwaangelintan cusub ka soo baxay ayaa laga qaybin doonaa gobolka Togdheer. Gobolka Sool. Gobolka Sool waxa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 54,118. Waxaa diiwaangelinta ansax noqotay total valid registrants waxa weeyaan 34,320 ayaa ansax noqday. Tirada duplicate-ka ah amba ku celceliyey kadibna uu ka gubtay waa 1,816. Kaararka codbixiyayaasha ee 2016-kii la soo celiyey ee hadda dib loo qaybinayo waa 7,311. Guud ahaan kaararka laga qaybinayo gobolka Sool waa 50,611 kaar. Ugu dambeyn gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan hadda 35,817. Waxaa codadkoogu ansaxeen 35,008 qof ay diiwaangelintoodu aan idhaahde ay ansax noqotay. Waxaa duplicate ah oo ku celceliyey islamarkaana uu ka khasaaray diiwaangelintaasi waa 836 isdiiwaangeliye. Totalka ama kaararka codbixiyaasha ee 2016-kii lasoo celiyey hadda dib loo qaybinaya waxa weeyaan 5,449 kaad oo berigaasoo noqday ayaa hadda dib loo qaybin doonaa. Wadarta guud ee kaararka sanadkan 2021-ka laga qaybin doona gobolka Sanaag waa 4,502. Haddii aan si guud u sheego wadarta guud ee waddanka oo dhan, guud ahaan waddanka oo dhan waxa iska diiwaangeliyey diiwaangelintan dambe 435,317 qof. Marka loo eego tiberigii hore, runtii aad ayay u fiican tahay. Waxa diiwaangelinta ansaxa waxa weeyaan wadarta diiwaangelinta ansaxa waa 424,619. Inta duplicate-ka ah ee lagu celceliyey kadibna markaa qofkii ka gubtay waxa weeyaan 15,697 maaha uun qof laba jeer ku celiyey, dadka qaar baa 3 jeer iyo 4 jeer intay isdiiwaangeliyeen. Markaa ay dhacayso in aan qofkaa la siin kaadhu kocday. Kaadhka soo noqday guud ahaan waddankao dhan 2016-kii wadartoodu waxa weeyaan 196,000 iyo 80,000 ayaa soo noqday diiwaangelintii kaar qaybintii diiwaangelinta 2016. Totalka kaarka aynu qaybinayna markaa waddankao dhan sanadkan ama markan waxa weeyaan 5,397,794 kaadh aynu qaybinaynaa marka haddii ilaahay dhaaf. Markaa faahfaahinta dheeraadka ku saabsan degmo walba iyo goob walba kolleyba ayaamahan soo socda. Degmo walba imkood ka heli kartaan, waayo waqtiga aynu ugu dheeraanaya haddii aynu degmo walba haddana sii galno. Markaa waxaan rajaynayaa in xisaabtuna way hayaan degmooyinkii intii iska diiwaangelisay, goobahana ayaamahan soo socda iyadana waa la heli doonaa haddii ilaahay dhaafo. Markaa waxaan rajaynayaa guud ahaan kaadhadhka la qaybinayo ee 5,397,794 ah in markan aynu ku dadaalno inaynu badankeeda qaadano. Hadii jeer waxaan arkay energy badan baa la geliyaa dadka diiwaangelintooda iyo soo gurutaankooda iyo waxooga, laakiin markay noqoto kaadh qaadashada
waa laga wada caajistaa, waayo marka hore energy badan lagu bixinaya. Dadkana wacyigelin ku filan baanu siin doonaa, oo maanta waa la bilaabay wacyigelintii. Goob walba wacyigelintu way ka hirgeli doontaa haddii la idhaahdo. Bulshada guud aad bay runtii uga qayb qaataan wacyigelinta. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintuna inay sidoo kale uga qayb qaataan oo ay dadka wacyigeliyaan.